fiican oo ay raalli ku yihiin. anigu bk ahaan waxaan oran lahaa ilaahay maxamed cabdulaahi farmaajaa soo celiyo. bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahay baa mahadis ka leh. aad baan idiin salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, inta magacayga iyo muuqayga garanaysaba waxaan leeyahay. aad baan idiin salaamayaa, qalbigaan idinka salaamayaa. maasha allah, anigu ay ogeydeen beryahan waa maqnaa, cumradii baan jiray. allah naga aqbalo, dembigii hore aanu galay ilaahay naga masaxo. maasha allah, idinkuna noo soo duceeya. meesha aad baan u jeclahay, mar kasta waan jeclahay inaan ku noqnoqdo. dhallinyarada soomaaliyeedna waxaan ku wacyigelinaa, waxaan oran lahaa war nio cumrada taga oo xajka taga oo si jacaylku aada u koro, oo markaad iminka gabadh guursato aad is jeceshihiin, marka intaanad aroos gabadhigan waxaad tagtaa cumrada ku beeg. maasha allah, waqti ku soo qaata, idinkoo aada isku sii jecel baa soo noqonaysaan. maasha allah, cibaadadu wax bay qurxisaa, cibaadadu aada bay wanaagsan tahay. marka intaa waa idin odhanayaa. maasha allah, ummadda soomaaliyeedna waxaan le ilaahay ha u soo saaro madaxweyne aad u fiican oo ay raalli ku yihiin. anigu bk ahaan waxaan oran lahaa ilaahay maxamed cabdulaahi farmaajaa soo celiyo. waa ninka hanka soomaali soo celiyee, ilaahay ninkaa soo celiyo. aad baan idiin salaamayaa, waan idin jeclahay. mar kasta wanaagga iyo xagga wanaagsan ka taliya, mar kasta waxa wanaagsan ee wanaagsan dadka fara.